عينك دولد وكجورة على شواء جوك على شواء لدجال يسين وهذا مركا وين سوا وين دجال كمركا سوا قلنا وحبادي سكود عين عينك دولد وهو نقد ماشى عينك دولد وينو قبتين أنا كردا وعيو وحنا الله لهوا أوفر بدن ماشى نقصو قبتين هذا نادا مجال مقدس أنا كأنه ما هذا ينسين الحمد لله سيدا لوغو سو شيكيي او اي فيليين اي سيدا اي نوقتي وحاي اهيد كافيا كلا ديري واشان اي توبن جير لو سو قلبي اي سيدي او دقال ان وجيد كي سو عدين او لقلي لها عيدا مدى الدولة دا اي كسوغن قبل كجدو كواسي او دبر جبين كسامي اي عدد ملتري او هقاميو وزير كا امنيقا جوبالان عبدالشي جنان او دولة دو كو اي دي سي ان او اي هاي قران دوميس بحسد اه Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada safka hore kaga jira in caruurta loo adeegsado askartaasi oo ah faldambiyeed. Aadan Yusuf Aadan waxa laga soo waday afmadow oo dhacday Jubada Hoose, waxaana muddo ku siman 9 bilood uu ka mid ahaa ciidamada Cabdishiid Janan oo ciidamada dawladda ay dagaal ugu awood sheegteen degmada Balad Xaawo 25kii bishii tagtay ee January, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray dhanka qoorta. إن محمد هو يدي حنوسان عن حوالي واحد قالين جري إذا مجالف مدو رافك سعدو با عيدن كي رافك اللي بزود داري والي ساقا دوبلي اللي كان دوبلي هذا تاو برسان ادمي عميلا سن كجرني هذا نوع نورق هذا ميل مديرا على دواني دي جين مديرا سن ادقنين محاني دي جين ميل عمر جلعو الله هو بيوح نغسيان هذا هبين كوين سوين دقالا بلا تحاوك ساقا عيدن مكين يا اها عيدن كامي سنتكين يا تاو بر wayna seenay kana tobar gaar ahaan ina seen ma sha Allah tobar ko ina seen oo hadaan wala soo qaab meesha noola keenay ciidankii hub iyo raashin oo ina jirin meesha ay gaaji rafaadne oo telefoon ma sagal bilow telefoon ma waxna garuurin way kala duwan tahay ujeedka loo tababaray iyo sida loo adeegsaday mana muuqanin hadaf cad iyo mabda ay ku qabsan kareen balad xaawo sababtoo ah waxaa lagu qasbay in ay galaan dagaal ay gadaal ka riixayso dawladda Kenya in mudana waxa ay u ekaayeen kuwa aan waxba dhaamin dad iyagu xabsiga ku jira sida uu sharaxay Hassan Ibrahim Hussein oo ka mid ahaa ciidamada Cabdishiid Janan oo isagoo dhaawaca ciidamada dawladda ay ku qabteen magaalada Balad Xaawo Cabdishiid Janan baa ciidanka u khudbeeyay wuxuuna ugu khudbeeyay in magaalada ayada ee Balad Xaawo ee gobolka Gedo gaar ahaan gobolka Gedo ku saabsan ciidamada jooga ku saabsan ee Soomaali in magaalada ay aan ka kicino markii dambe casarka dambe si loo joogay waan soo gurnay seerka xuduudka Soomaali meel lahan imaanay oo seerka agtiisa ah meesha ay ahayd buu ciidanka subax dambe uu khudbeeyay wuxuu yiray magaaladan ciidanka jooga waa ciidan teer wax Ilaahay unkii oo nagu gaarahayo ama dhaawacay ama dhimashay ama jiro waxa yaray kureeda xun ka ahay magacyaha loo bixiyay shimbiraha magacooda ama gorgorle ama xadle ma kureeda ayada iska cilin weyna ruuxi ka hadlane horey buu u leeyahay oo uu qabanahay silsilad buu ku xirahay Hassan markale ha inooga sheekeyo dagaalkii Balad Xaawo iyo sidii loo soo abaabulay markii ay weerarka soo qaadayeen Habada waxaan soo galay anaga dhagta salaad subaxnimo 11ka xilliga la tukado waxaa naga soo horreeyay ciidamo kale too intaas oo dhowr hormood 7 hormood ama 6 hormood naga soo horreeyay anaga waan u dambeynay dagaalka salaad dhag salaad aan galay meesha buurkan ka soo galay diburkan ka soo galay anagoo 8 wiil ah is arursanay xaafad baan iska galay xabad ba maana ridin saa xaafada ugu jirnay markii dambe ciidanka dhabar jibinta aan aragnay kor laga imaaday oo ka soo baxnay gacmaha taagnay waana la qabtay meesha markii xabadihii ba dadka ku wada dhacay oo anigu dhaawac dhaawac say soo gaarsii hadana alxamdulillaah shukri ilaahay ba mahad iska leh deeq ahmed guure waxa uu qabaa dhaawac dhinaca lugta ah waxaana laga keenay afmado nimadii aan soo galnay meeshaan magaalada afkeeda meel ah jajjahan gariin markaa aqoon maleen laakiin magaalada markaa xirada gorgor yaana akfidinaba habeenka waxa xabad ritaan waaga briyay waag salaad markii salaam aleekum laanaa galnay alxamdulillaah de markaan seenayna inaga rabeen way noqon waysaana in maash ku baaba ano aan ku xasuuq manay rabeen ilaahay muusadeen ciidanka dawladda gacanta ugu dhige aad baan u faraxsanayna waan dhaawac meel lugta xabad iga dhacday dhalinyaro wiil Soomaali aad u fiican oo gacanta ugu dhigeen maasha Allah lagama yaa waxaan baaq u bixin lahaa dhalinyarada saaxiibadeen ka soo tagay inay maxabista iska soo baxaan ay u maadaan walaalahooda Soomaaliya marka waxaan u mahadcelinayaa dawladda aad iyo aad baan u mahadcelinayaa inkastoo diyaarada ay soo saareen oo ay aad ila dadaaleen u daaweeyeen maasha Allah waan u mahadcelinayaa dawladda saddexdan dhalinyaro ayaa haatan rajaynaya mustaqbal wanaagsan taasi oo ka dhalatay sidii ay ula dhaqmeen ciidamada dawladda markii gacanta lagu dhigay iyagoo dhaawaca
waxaana fariin ay u direen dhalinta asaagooda ah ee wali ka midka ah ciidamada wasiir janan Zakariya Ahmed Boose TV Shabelle. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.